بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذن كيف ملك سودانية دعالة كجوكتان ومرك لي برنامج شدين التحنايات كالسعوتين أيرو تي في وبرنامج كينا عم بحي أرلية مانتا وإن كسو قادم دولنا حبنا نوو معدرني الدوف سياسية إيا أرلي محمو الدوف سياسية إيا أرلي محمو وميد أنو كاقا حل دولنا حالة بضان وإمكا تاغن يوكوو هوري أو أدمودين إنا دشاي نولوشا إيا سياسة دا كجرتا جيسكا أفريكا taariikh kooban oo ku saleysan gobolada Waqooyi maxaa bulshada u soo baray kartaa daba maansan gobolada Waqooyi waxa weey dawlad ahaan magnaba uma jirin laakiin dee waa dul ilaahay dulka ummada Soomaaliyeed kamida Waqooyiga waxa weey magint waxa xukumi jiray oo qabsaday Ingiriiska oo gumaystay Ingiriisku wuxuu soo galay 1884 meelaha ugu horeysay uu yimid waxa ka mid ahayd Sayla. Sayla marka waxa ummadii meesha deganayd ee reer awdal ahayd oo waliba gadabuls yahay waxa weey Ingiriiska waxa la saxdeen qodobo badan qodobada ma u jecelaysan waayo qodobada waxa ku jiray kuma dhali kartid waxa weey dhaqankayaga ma bedeli kartid waxa weey diinteeda waxba lama iman kartid waxa weey kumana dhiman kartid ba waxyaabaha inkaas ku jiray oo fara badan oo sheegaya in ay resistance inay dadkaas gumeysiga marka ay runtii ka hor imanayeen aanay raalli ka ahayn si marka gumeysigu uu xeelado badan yahay si uu dulkii oo dhan buu qabsaday waxa weey wuxuu ka dhigay markii dambe inuu shirar badan la yeesho qabaail kale si uu uga dhigo qabiilkan waa la shiray qabiilkana waa xabaan la sameystay qabiilkana xabaan la sameystay ah laakiin meesha rasmiga ee saanta lagaga saxay waxay ahayd Sayla Saylacna sidaas ayaa Ingiriiska loogu sheegay sababtaasaa keentay Ingiriisku inuu meel gaara ka deganaa hadii jir magaalooyinka dhinaca shacabku deganaa dadka ma soo dhex geli jirin waayo saxiixiisii ugu horreeyay Saylacna sida ahaa Waqooyigu markaa waxaa ku jirtay inta imika Ethiopia la raaciyay reserve area la yiraahdo waxa ku jirtay dhul aad u weyn oo Waqooyiga imika maanta jira kan weyn 1954 ayaa dhulka haddana Ethiopia uu Ingiriisku ku wareejiyey lix sano wax abaabay Waqooyigan imika aan aqaanaa jirtay lix sano lixdaas sanana gumeysigaasi ku hoos jirtay waxa weeye waxa maqalaa laba dowladood ayaa wax kala isku yimiday laba dowladood marna ma dhicin gobolkaasi Waqooyi dowlad ma noqon keligii ka koonfurtuna keligii dowlad ma noqon mar bay dowlad wada noqdeen calan buluuyana international community ayaa loo geeyey Waqooyigu calan ma samaysan lix ishii ka horreeyay calan ma lahayn wuxuu sugayay qolada kale inta la xore ay feeras juulay xorriyadda qaadanayaan waxa weeye wax constitution oo lahaana ma jirin wax dowladnimo oo ummada Waqooyiga joogta ay rabteen ma jirin Soomaalinimo ay rabtay kuwa koonfurtuna sidaas ahay July 10 marka la isku soo daray laakiin calanka buluuga ah 26 June ayaa hargeysa laga taagay waxa hargey waayo waxay ahayd entity ugu horeysay ee xuruuday ee Soomaaliya waxaan isu halaga taagay calanka dowladnimadu laakiin waxay sugeysay dowladda waxaan ku raadaa koonfureed first July markay iyaguna xor noqdeen baa la isku daray calankii marka ayuu caan yeelay ummadda Soomaaliyeed sidaas ayaa Waqooyigu wuxuu u yahay entity aan runtii dowladnimo iyo sovereignty iyo aan waxba lahayn sharciyan laba dowladood markaa isku timid oo kala go'aysa anigu waxaan rabaa inaan jirin isla su-aasha koobaad professor hadaan kugu soo noqdo maadaama sharciyaqaan tahay dad badan waxay ku doodayaan 1906-kii gobolada Waqooyi inay ka jireen saddex xisbi oo waaweyn xisbiyadaasoo markii ay isu yimaadeen ay jaangooyeen inay dhistaan wax loo yaqaano shadow ministers ama wasiirada daacsoon hogaamiyena uu ahaa marxuum maxamed xaaji ibraahim cigaal arrintaasi markaad eegto sidaa hore u sheegtay xataa wax sharciyeysanna ma jirin taasi miyna jirin marka aad dib u eegto taariikhda xisbiyo waa la samaystay xisbiyadu waxay runtii loo diyaar garoobay wadanka Soomaaliya markuu dowlad noqdo in xisbiyada lagaga qayb galo waxaan wax mar wada dhacayay
لحق الشوح بدن معها وهي هو لبدا الصومالي تليانو أوفيشالي هفصحه فيرس جولاي كونفورتا لكن أكتوالي صوماليا as an entity as a nation وحوي at that time هوي دي دولة فسحي قلوة اللي ممركا وحي سميسني سحسبيو حسبية أي ودي القرودين الدور الشدق وكشو ممركا yes SNL يو USB USB دو كلا وحي هاي دسكاشي يدو معان كل هذا ولو كذبوسية دول مهانتة يو والسنجلي يهبل ينسبة بيهاين ويوغ مركا أدو قواتكا إن صوماليا أي يونايتد نوت وحوي حسبية داسي مركا وحاين حسبية لوغو تلقلي لوغو ديار قروبي دولي ديوغو رسي صوماليا إن لوغو خلاقات براس ودورش لوغو een wa hagaag een wali kama dhamaan qodobka waxaad arabaabtay dhul ballaran oo kam tirsana gobolada waqooyi in la raaciyay dhulkii Ethiopia oo markaas uu hoggaaminayay boqor Haile Selassie ee waxa la yiraahdaa il doofka siyaasadeed ee ku dhacay bulshada Arneyo waxa kamida saddexda degmeey waaweynaba in la qaybiyay degmada Saylac oo ahayd magaalo soo jireysay Arneyo in la burburiyay oo dadkeedina la raray degmadii Booramar in la raaciyay magaalada Hargeysa degmadii Awbarran in la raaciyay Reserve Area taasi waxa inta badan laga hadlaa qaabka Arliyo bulshadeeda local erdeeyay ama local xindaabay taa marka aad eegto lafteeda ma la oran karin Arliyo waxay Soomaaliya xurriyadda qaadatay calooshooda oo dibadda taala waxa weey horta asalka ma gumaysi marka waxba xurriyadii uu bixiyay wuxuu ku wareejiyay dadkii isaga la shaqeynay way وحوي حتى قبائل كل شقي سنة يي هدي تليان تهيه هدي إنجليز تهيبا قبائل كيو أمبو ما ملك كورة يجي وحوي إك وحني هو ناتشرال بني آدم يقول وحوي نينك عادي ككاسو هرتشي ده إيه نحب أنا تقول هاي هو ضعيف نيسا نينك كلا إيه عادي ككل شقي سنة كنا وتشول ويسا نيسا يس مجال ده سير عب هاي مجال قديمة وحوي دي مركز روت كون إيو شام بقول أي بحان كل هذا دجال الفقهاء دي سي دين الإسلام كم في دين سي توب يي يمر والبا أي كد دجال ما يجي تذكر كد دجال ما يجي نعم تقول يو قد بروسيا هو أرليا كم إذا با أيا كم إذا عابن دولي هو جو هنا وحوها أحمد قولي أحمد قولي مين قد بروسيا ما هو لحم كان فوت إسكولون ما وي وهاي نان سومالي كلا عن مال بكسو قالي وحوي يا دبا دنيكا دولدة gumaysiga marka ay waxay dawlad ku saleysan christian ideology okay dawladda hadaba awdal iyo eeriyadana waxay ahayd dad dhul fidinaya ama dawlad ama boqortooyo fidinaysay islaamnimo de marka adigu xoog ku timaadid dad ka xoog badati what would you do had some increase waxa way waxa sameeyneysa ki aan marka adiga kula soconayna wad ka haysanaysa كان ايديولوجي هي فكر كاسلام كب على واد ضعيف نسا سيلع يو واحد جيبوتي لو سميه سي سيلع لو ضعيف ماشي لو قسا دتك غير سيلع وحلوك القيبيه جيبوتي يو بور ما يي دولكا اوكي بور دولكي كلا اي او سو هلي ارلينا وحا لو سو دوي حد او ريزيرف ايريا لسميه وحا لو دار ايتوبيا وحا وي واد ديسينتجريشن iy dadfi loogu talagalay umada yaa la soo dhaweysanaya marka waxa la soo dhaweysanaya ninki shaqalaha ninki askariga noqonayo gumeysiga u dhimanay ninki maxaa ku laahdaa fikradani ideological rumaysan ninki laga soo kaxaysan karo ma garatay ewaan isagu sal diineed oo rasmi ah ama xadaarada civilization aan lahayn ayaa la soo dhaweysanaya marka horta waxyaabaha ku dhacay Arliyo waa sida waa gumeysi uu hadduu Faransiis yahay iyo hadduu Habashi yahay iyo hadduu Talyaani yahay iyo hadduu Ingiriis yahay midna runtii ma soo dhaweyn dadkii kala wareegay saldanada gumeysiguna waxay noqdaan kuwii markii horeba gumeysiga la shaqeysanayay marka wali brasharkii iyo dhibtii iyo tacabkii from that day on ilaa maalinka maanta ilaa Arliyo iyadu gaar ay isku taagto isuruurisa dib mooyaane oo dib iyadu isku hagaajisay isku iyadu maamulkeeda gacanta ku qabsatay mooyaane kama baxayso arrimaha noocaas waxaan u soo jeesanayaa halgamaa Cali Faarax
oo ah baras sare in badan dadka Soomaalida yaqaanaan ee mudane ku soo dhawow ee qodobka labaad ee barnaamijkeena ee nagu magacdarnay ilduufka siyaasadeed ee arrimo xumo qodobka labaad waxa weeyaan turaantirooyin siyaasadeed oo ka soo bilaawday yegleelidii waxa lagu yeero Soomaaliland aragtidaada way aragnabaad u tahay in badan dhaqanka iyo xeerarka Soomaalida waa taqaan bal halka wixii ka dhacay bulshada way iftiimin adoo soo koobaya horta caqabad weyn baa ku dhacday dadkii Arleo dhibaatadana waxa u geystay waxa weeyaan qof aan mas-uuliyad qaadi karin baa markaba horeba lala tashaday lalama tashan dadkii mas-uuliyadda qaadi lahaa dadkii wax garanaya garaadka lahaa waa laga bayday way joogeen mutacallibiintii iyo wixii garaadka lahaa odhan cid looma yeedhna waxa loo yeedhay afar oday oo aan waxbaba ka ogeyn sheekooyinkan markii lala galayna wixii la rabay baa lagu saxeexday waxa magaalada loogu qabsaday ee Hargeysa loogu qabsan waayey ama meel kale loogu qabsan waayeyna waxay ahayd in la tuso dadka adduunka sumcadooda lagu kharibo la baabi'iyo laga dhigo yani dad iyaga daba socda oo iyaga kusoo daba faylaya waa taata maanta keentay dhibaato kasta oo soo socota horta nimankan meesha qabsaday waa inay garab ku ritaan because iyaga baabi'iyey dadkii iyaga meel xun dhigay iyaga ilaa maanta dagaal ku wada umana naxayaan ilaa ay ka tirtiraan waxaad aragtaa oo maalin walba ku soo ifaysa in gudaha lagu goraya siyaasadda maanta socota saddex nin baa haysta oo isku reera ayaa ka madaxa saddexdaasaa ka shira saddexdaasaa ka wada hadla saddexdaasaa wax gooya kuwa kale ee Arliya ka midihina agtooda ma soo mari karaana nin walba intii wasiir ka doonaysay baa la joogta intii kaaro waa intaa farxatay ee bannaanka joogta waxayse u baahan tahay baan filayaanu in dib la isku soo abaabulo la isdhiso ilaa laga soo gaarayo in gooni istutaag la gaaro doonayaan wax ka weydiiyey mudane Cali run ahaantii waxaa tiri hal dowrkii gobolka waa laga tegey dad aan ehel karti u ahayn ayaa meesha joogay baa tiri 750 ergey ayaa ka qayb gashay shirkii Shacal Joor lagu qabtay magaalada Boorama oo ay hoggaaminayaan 750 ka mid ah ergadaasi gobolka Awdal iyo bulshada yani waxaa loo ahaa marti iyagoo xeerinaya dhaqanka Soomaaliyeed iyagoo eegaya dhiiggii iyo dhibaatada dhexmaray beesha dhexe maan la oran karaynin bulshada Awdal haldoorkeedu way joogeen laakiin waxyaaba ay xeerinayeen ayaa u sabab ahaa inay ka ilduufaan saamigii ama sidii dhabta ahayd in loo wada hadlo anigu ma qabo fikrada way joogeen dadka joogaysay kuwa may ahaayeen marka hal isweydiiyo raggii garaadka lahaa siyaasiyiinta ahaa adduunka ka yimi wax fahmayay kama ay qayb gelisa shirka dad la soo samaystay oo afkooda ku hadlayay bay kasadaan waa la wada joogay meesha waa la xirkay rag aan la doodi karin baa meesha joogay ama wax xeerinaya laga yaabaa in gacalaba ahaa in waxyaaba badan ay ka dhexeeyeen baaci mushtari waxyaaba badan marka rag wax xeerinaya oy dali ugu jirtay nimankan ayay soo urursaday oo khiyaamo ay sameeyeen bay ahayd oo dantooda ayaa la raacay midda kale anugu ismaelihii reerkii keliya sheekada waday maxaa runta looga tagaya etoobiya wala waday mashruucana lahayd taasoo ay ku baabi'inayso quwadda gada gursigu ku leeyahay etoobiya gudaheeda waa mangisto ayla maari ninkii diyaaradaha ku garaacay nimankii uga basaasanayay inay iyaga ahaayeen ayaa la cadeeyey oo la hayaa markaa aru ku waran ma taa aad i weydiinayso taas ka ka jawaabaya adba qolada Soomaaliland SNM tu markii ay soo gashay dhulka waxay wadatay taangiyadii Itoobiya anagu dadkayagi community-gii reer Awdal ee dibadaha joogay had meel kastoo joognay warqadan qornay aan leenahay waxaasi waa qabiil qabiilkaasi oo dowlad
kala wata dhulka iyaga ilaa ay ictiraafo maaha because maaha dowlad rasmi ah ee waa qabiil okay ma ninkii cabdiraxmaan tuul odhan jiray meel kastuu tagaba waxaa la tusay warqadihii dadka reer awdal ee communityga diasporada reer awdal ee dibaddu ay qortay ilaa state departmentka maraykanka markay warqadihii iyo wixii la arkay wuxuu ku qudbadeeyey meel kasta nimanka warkoodii baan hor dhigay marka way tashadeen maxay ku tashadeen waxay ku tashadeen dowlad ma noqon karno adduyadu inama ictiraafayso ilaa aan dadka adduyada tusno inay nala socdaan dadkan okay laba shayba looguma qaban karo waalka cali kow mid kumay qabsan karaynad geysa waayo jili bay kala ahayn waana isleynayay barbaro kuma qabsan karayaano waaba laga soo saaray dowladii maxaankunaada tuur oo dhega weyn iyo qola la dagaalamay halkay burco kuma qabsan karaan habeliwlisiyaaba jeclaa isku leynaysa ma garatay kow marka meesha keliya ee ay amri karaan ay ku qabsan karaan borame ee iyagana u dhexaysa ta labaad waxay ugu qabsanayeen in dadka amar bay siiyeen inay meeshaa wax ku qabsadaan waxay ugu qabsanayeen si ay adduunyada u yidhaahdaan annaga reer awdal waxaan qolada dibaddu sheegaysa waxba kama jiraan way nala socdaan ma garatay sidaa uu cali u sheegayo dadka lasoo urursaday labaatan oday bay ahaayeen haddaad maanta rabto halkanaan kugu tirin waxaa keliya maanta ka sinno ina shaacal jawaab intii kale way dhinteen odayadi allahu naxariis waxay ay sameeyeenba ilaahay ka cafiyo waxa weeye odayadaasi odayo masaakiina wey marka qorig ula timaado ee aad amar siisid de way qaadanayaan inamadii ka celin laa ma jira soo madare odayada markaa odayo lasoo wax lagu soo akhriyey baa lagu ogolaysiiyey inay shirkan qabtaan waxaa taa dheer cabdiraxmaan tuuma meesha madax ka aha oo dowladdiisii madaxweyne ka aha shirka yar boor meel markii hore waxaa la yidhi waan dowlad waxaa ku heshiinaya qabaayil waxaa loo bedelay dowlad ninkii madaxweynaha ka ahaa maamulkan ee markiisa hore meesana ee iska baatilka ahaa halkii booramaaba lagaga qaaday oo marka sharciyan eegtid wax suuragalaya maa nin maamul haysta oo intuu magaalo kale loogu qabto shir mikrofoonka un lagala wareego layla adigu ma noqonaysid maxaankuna madaxweyne laga bilaabo maanta ma ahaanaysid ilaa cigaal baan ku wareegsan marka horta wuxuu sidaasu ahaa ma aha wax intaa si wanaagsan loo soo ururiyo loo yegleelay oo dadka la iskugu yeedhay oo mutacalimiintii umma qabiil kasta loo yeedhay oo maxaanku lahdaa lahaga oo dhaqaale lasoo ururiyey ma ahayn dekedda barbaraada xogaaga ka soo baxa ayaa meesha lagu waday iyo wixii dadkan masaakiinta ee boorima jooga guryo dukaanadoodii yaryaraa ay wixii laga soo ururiyey lacagta dekedda barbara markaa waxa cabdiraxmaan lagu eriyey tuur waxay ahayd ina cigaal baa jeebka laga geliyey haddaa ninkii madaxweynaha sheeganayo ciduma keenay lacag buu isticmaalayay marka tii buu ku madaxnimadan ku soo qaatay ninkii meesha lahaana kaga eriyey dadkan masaakiintana ku ogolaysiiyey in wax somalilandeed ay jirto ma ahayn laakiin wax sharciyan iyo nidaam ahaan ummadi ka tashatay oo ay ku qanacday oo ay ogoshahay waxa jooga meesha uu ina carta joogo ee ina cigaal joogo ee cabdiraxmaan tuur joogo ee cismaan kanuula joogo ee cali khaliif joogo ee xagga iyagana xagga awdalla uu ka joogo maxaanku idhaahdaa jaamac maxamed allahu naxariiste xaaji abibakar allahu naxariiste xaaji daawud warsame allahu naxariiste maxaanku idhahdaa sheekh muuse jaamac allahu naxariiste odayaal sidaasoon adduunyada iyo siyaasadda waxay ku ogyinaanay jirin ay ka joogaan miyay tartami karayaan may miisaaman tahay taas marka ma ahayn wax miisaaman odayo masaakiinoo la amray oo si meeshaana ujeedooyinka loogu qabtay shirka loogu qabsaday markii la dhameeyeyna cajaladaa annaga qoladaydii dibadda odayadii baa laga soo qabtay iyagoo leh annagaa dooranay waxaan noo daayay nimada dibadda ha ka hadleen taasaa la noo soo diray oo odayadayadii noo soo direen oo odayadayda waxaan ognahay in lagu khasbay inay af waxaa qabtaan maxamed adigu laftaada waxa weeyaan sagaar inteeda waa ku guun baa la yidhi wax badan baad kala socotaa xaaladii halkaa ka dhacayay dhalinyaro badanoo reeqoodala waxaa jira dhagax tuur sameynayay kana soo horjeeday
حقل داعنته يا مرهابا بنت البرشدة اللي وهاي تضبطن والله الحرين تضبطن وحلاقي مسافرية قبل كي يديكان كي ودشين بالعرمة هذا كسر دبانا يو بالحال كده رسا وهاي كت كتجن مدن ياشا بسم الله الرحمن الرحيم مركب الرئيسة وحن سلام يا سلفيا بروني يو كاميرا مانكا سلام إسلام كم سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركات سلام كديب وحا فيصلوا أغلق عافمات كقباء أنبا قرشة الصح دي نصينا يسا إنك ستو قريغان إن عبد سمد إبراهيم لقي علي فارح بقى يقوه الرئيين إنتي تاريخ نمو بل أنوحا نسليها هاي واحد كل داري كريسو كل حوجي إيه أتكو عبري كريسو ديغان ندا يو سيستم كاكو تلا سيدو شقين هاي أغلية عافمات كقباء توحي نصينا يسا فيصلوا أنبا يددكا رير أوضان بقيد البورسي أي كل عليان وحنا هاي هو يدي سومالي لان وحلقو بالسي الدولة نمدا يعني دك مدا بورما أنا قاعد بسني وح إنه عدا يعني سمرك السيستم لردي سايو شرعية بالله سمستا نظام با وحلقو كلا قايب صدا نظام كاسي هدول الرعا إن أرين تاسي أينا عيد نموك ديك بيتشرين وي عيد قاري أي لحيد باقيج أي دونيين إن أي الدنيا دا كئيبيان إن لغو قبطي إن قبل كاسي أو أقولا سيستم كان إن لغو قبطيون يكو شرعيين إيين وحي نوع الضيين إيزا صدح ذا حسبي أي إيقو حسبي إذا وقو يعدان صدح وضي وبيش الحاء أي كهو قانا تلاد الدلق وحي كاقو أضايي وصدح ذا حسبي هادي أهن لغي قاعد يما أنت قبل ذا وقوي وحكا قاعد أي صدح وضي ويسكو فيرا ساني قد سيستم كميشة كتيرا waxay noo muuqatay in cid gooniye u idmay yoho laba saddex meelood marka loo qaybiyo meel buu hartiyeeg dib u soo leeyahay labada meelood kalena beesha dhaas kale taasina waxa si cadaynaysa in cid gooniye ay leedahay arinta saddexaad ee noo cadaynaysa in meesha dad gooniye ay u idman tahay hoggaan wali aan dhaxis u bii wali oo meesha ka jiraay gudoomiyaha xisbiga ayaa soo dooranay inana sharciyada shaqeynay ka awdoonu keensada ee isagoo adeegi karay ka awdoona inaan isagoo adeegayna wuu eriyaa waa meel ay dad gooniye markaa ay leeyihiin waxay noo cadaynaysa oo ina system iyo nidaam sharci oo ummad ay ku heshiisay ina meesha uu leeyahay nidaamka qabaliga ku dhisan iyagu maamulanaya arrimaha kale ee noo cadaynaya waxa kamid ah عدة أي دوناني إرجع أدر سنة يعني وعد بيش الحق هدي اللي لح على يوم مضى صومالية هدي اللي لح على يوم مضى هكلي إنترناشيونال كوميونيتي جا وحصعدة أفر قف أم بصدي قف أو بيش الحق تاسنا وحي افتيم رئيسا إنه ولدت جوني إليه أنا مركا وحي قدر دارنا أن أنت بدن أن مسج كي جنا بفرين تنو قد بينيا ومضى غير أوضح iyaga oo raba inay muujiyaan inayna ummada ka mid ahayn ay haddana waxay raadaan madaxweynaha xisbiga gudoomiyihiisa haddana ay ummadii tusayaan inay ka hor imaanayaan laba isma qabatay waxa leenahay dadka gobolka gudihiisa ka hadlay gudabursi afarta u shaqeysa ma aha beesha dhex gudabursi waa nation jabuuti degan yahay ethiopia degan yahay waqooyiga soomaaliya degan yahay intiisa kale nimma tali karaan kamana hadli karaan masayrka ummadde ambal ku dhex jiro oo nidaamka idinku aad aaminsan tihiin ee qabaliga ah u turjuma sidoo aw rabo uga hadla laakiin aku hadlina baan leeyahay magac beelaha gudoomiyaha ambo ummadda gudoomiyaha masayrkooga ma qaadi kartaan kamana hor iman kartaan nin ugu yeeraya madaxweyne gudoomiye war jabhadani meesha iyada qabsatay ummadda soomaaliyeedna way ogtahay inay jabhadaas meesha haysato ina wax dawlad ah oo ka jirta ayna jirin arrinta labaad ee igu muhiimsan ee maanta inaan ka faa'iideysto fursadan rabaa ummadda soomaaliyeed mar horena waanu ka hadlanay ani iyo professor nageeyo oo madaxweynaha u dalisteyda cali faarax waxaan mar saddexaad iyo mar afraad oon dib horena uga hadalay anan ka hadli doonaa madaxweynaha loo doorto amba loo idmado inuu qaranka soomaaliyeed hogaamiyo waxaa loo doortay inu ummada soomaaliyeed madaxweyne u noqdo hadaba ummada reer awdan waa ummad soomaaliyeed waad habrateen baan leenahay amba waad daayacdeen mas-uuliyaddii idinka saarnayd ummada reer awdan ma aaminsanin
wax kala googo iyo qayb qaybtan la yidhaah soomaalinimaan aan insannahay ummadda soomaaliyeed baan wax la leenahay ummadda soomaaliyeed miisaankii aan ku lahayna kuma hayno waxaan u baahannahay inay dib iskugu noqoto ummadda soomaaliyeed arrinta intaasaan kusoo koobayaa dowladnimada ummadda soomaaliyeed dowladda ummadda soomaaliyeed waqooyi iyo koonfur baa israacay ha israacaana weyga la isku raacay iyo sistemka aanu meesha ku soo galay ma fahamsana ninka koonfur jooga ninka koonfur jooga wuxuu aaminsan yahay in waxaan u leeyahay maxay ahayd waqooyi wakiil ka yahay reesta xisaabta kama aha waa qabiil qabaailka waqooyi ku dhool ka mid a waxaan xasuusinayaa hool madaxweynaha horay london anoo ku arkay aanu ku xasuusinay maantana aan ugu celinaynaa war waqooyi reer male reeraale sida koonfur ay reeruhu u degan yihiin qaabka loo sheeganayo dowladnimada waqooyi bay ka dhisan tahay lilay anagu dowlad uma aragno qabiil boqortooye ah oo saddex nin oo hareeraha ka ilaaliya wata ayaanu u aragnaa anagu xaq ummadda reer kama tiro badna dadka reer abdo dhinac walba poblation dhinaciisa haddaad u raacdo dee reer awdol waa ka tiro badan wayna ka dalwan yihiin haddaad u aragteen reer koonfureedow ama soomaaliyeed waqooyi ay leeyihiin reer been baad isku sheegteen been baad taageeraysaan been baad u sacabinaysaan ha laga digtoonaado hana laga waantoobo waxaa meesha hore waxaa jira baryahan waxaa jira ama aloosan xasuuqyo iyo xabaalo lasoo qufayo xasuuqyadaasi dhammaan gobollada waqooyi way ka dhaceen dadka reer awdal waxay dhibanayaal u yihiin dhibaatooyin badan oo xabaal wadareed oo gobolladooda ka dhacay iyo deegaanada ku xeeran dadka reer awdal tan iyo maalintii la dhisay barnaamijka aad kasoo hadashayna somaliland waxay xeelinayaan wadadhasho iyo soomaalinimo iyo inaan dib loosoo faqin utuntii iyo xasaradii lasoo dhaafay laga soo bilaabo berbero ilaa iyo hargeysa ilaa iyo looyo cadde lagu gaaro xabaal wadareedyo reer awdal ah ayaa ku jira kuwaasoo isugu jiro saraakiil mutacalimiin siyaasiyiin maxas caruur iyo haween intaba arrimahaasi markaad eegto iyo xaaladaha iminka aloosan iyo dowladdii soomaaliya lafteeda falcelin ka samaysay oo raalligelin ka bixisay wixii dhacay bal markaad isku soo xooriso halkaa maxaa kaaga soo baxaya hore loo yidhi ninaan hadlan habarti qalisa waxa weeye baadalkana arrimaha aad sheegaysa waxay la micinayihiin baadalkana anigaa samayni dhibaatadana anigaa sheegan yacni dhibtana anaa keeni dhibaatadana anigaa sheegan waxa weeye dadka anaa dili laakiin xabadda aniga iga dhimatayna anaa sheegan oo dilmadana aniga in lay dilay baa sheegan victimkiina anigiiba ah perpetratorkiina anigiiba waxaan markaa ka wadaa snm iyadoo dowlad soomaaliyeed jirto oo ay dowladdaasi fiican tahay oo anay waxay u dhintay hargeysa jirin ayaa hargeysa ay qaraar qaadatay qaraar qaatay inuu ku baxo etoobiya intaa ka horreysay wax la dilay iyo wax la dhibay ma jirin dhibtu iyaga kuma dhici jirin laakiin reer awdal dhibta xataa siyaad barre way taaban jirtay iyaguse dhibi ma taaban jirin qadaraasyada dibadaha adhiga la dhoofinayo wax kasta iyagaa la siin jiray maalinta etoobiya tegeen dee dagaal baa yimid dagaalka markaa markaad adigu magaaladii hargeysa soo gashaed ku dagaalantid adigana waa lagula dagaalamay dhibaata way tiri iyagu laakiin haddaba maxay dheeliyiin dhibaatada iyagu dowlad bay rabeen inay la dagaalamaan oo jibiyaan ujeedaday doonaan ha ka lahaadaan ama etoobiya ha ushaqeeyaan ama baadil haka dulmi ha ka tirsadaan ama maxaan ku dhahdaa gooni meel inay u goostaan keligood iyagu leeyihin ha samaystaan iyagu kolleyba waxba ujeeday lahaay waanay dagaalamayeen ninkuna hadduu dagaalamayo wax dilayo oo isagana la dilayo inuu hadhow marka dagaalkaasina maada calacalamaha uu yidhahda aniga maxaa lay dilay de waxbaa dilaysa adigu qolada laakiin maanta victimka ee calacalka iyo wax u baahnayd waa reer awdal hargeysa maalintii lasoo galay dadkii shacbigae meesha joogay baa la laayay oo snm tulaysa
gantaalkii ninka laga tuurayay xagga militariga kiina wuu ku dhacay, labaduba way ku dhaceen. Waxa weey ciidanka Hargeysa markii laga saaray, dadkii raacay ee reer awda lahaa buur kasta waa lagu gowracay oo waa lagu sii qalay, waxna may sameyn, waa shacbigii iyaguna qaxiyay, ma garatay. Waxa taa ka dambaysa ataagyada inta badan meelaha militariga ee sanamtu lama dagaalamayn waxay soo gelaysay magaalooyinka yaryar, hadday tahay Wajaale, Iidan, Dela, meelaha iyo buuraha dambe, meelaha reerkani joogo iyo dadka shacbigu joogaan masaakiinta, kuwaasay leyns. Waxa weey laba markaa quwadood, quwaddii dowladdu iyaduna la dagaalamaysa dhexdooda ayay ummadani galeen. Hadday cidi markaa cabato, dee waxay reer awdan inay cawdaan. Waxa taa uga sii darray maalmahay ay soo gelayeen, de waxay ahayd inay ka qabsadaan Hargeysa iyo caasimadaha ay rabaan, iyo boor ma yimaan, de 700,000 ayay saacada ku dileen. Taa markii laga soo gudbay boorama, heshiisiis meel walba heshiisiis lagu sameeyey, oo weliba reer awdal waxay aada uga qayb qaateen bahahan isaaqu markay isleynayeen inay heshiisiiyeen, iyaguna waxay maxaa dowladdu maamulkoodana wuxuu aada qayb uga qaataa, oo imisa taariikhda ku hayna dad jidka maraya intuu joojiyo inuu googooyo bilaag baa ku jira. kuwa guryahooda hurday in loola taga faaso la jafo, oo weliba dadkii ugu dhowaa een maabtiga ay dilaan, yacni cadaawada intaan leeg weli maynaa. Waxa weeye anigu waan idinka badan, waan yar baxbaxaa ilaa Itoobiya, ilaa mar kastoon tago dad gada buusiyo masaakiin oo innocent tahay, ama Wajaale lagu dilay ama Hargeysa lagu dilay. 2010 toban qof baa Hargeysa, magaalada Hargeysa lagu dilay, midna aanan mar laga baxin oo wadaga buusiyo. Waxa weeye maantadan markaan Itoobiya tegay, inanka way yaran dhalinyarta Wajaale lagu dilay ee weliba waraabaha loo tuuray baa jira. Waxa ma ogin dadka halkan jooga waxa halkaa ka dhacaya, inta badan dhiyaas badan reer awdan ma oga waxaasaa dhaca continuously, waxa suuqaasi u socda. Waxa weeye ka iyagu ka cabanayaan mar buu joogsaday, laakiin ka reer awdan maalin walba u socda. kuwa istaariyan lagu laayay baa jira, yaryaro iyo Soomaaliya toos soo qaaday, kuwa yaryaro kaloo mudaharaadayo maca oo iyagana laga dhiigbaxay baa jira. Waxaasoona way wada ognahay ima dhawaanahanku sagaal lagu dhaawacay baa jira, meel biyo laga qudanayo, oo waxaasoo dhanna waxa wada beesha haddana cabanaysa ee waa lana dilaalay, oo weliba gaar ahaan inta jeegaanta layba ee maanta Hargeysa ka talisa weeye, inta falka ugu badan leh. waxaan ka wadaa markaa halkaa hadduu xasuuq jiro, xasuuq kuwaas ayaa xasuuq ku dhacay. haddii maxaan ku dhaa cid apology la siiyo, dowladda Soomaalidu waxay ahayd inay kuwa apologyga siiso, waayo markii dagaalku dowladda Soomaalida la burburinayena, ciidanka ummadda reer awdal ciidankeedu wuxuu ka mid ahaa kuwii difaacay. marka asalkaba haddaynu dib ugu noqono su-aasha waxa weeye, ma kii dhulkan intaanu burburin difaacayay ilaalinayay baad apology siinaysa ood ka warhaynaysa, mise kii waddankan burburinaya maanta halkaa dhigay? Horta waa qodobka ugu muhiimsan ee muddadan dambe saxaafadda ku jiray. aad baanan u jeclaystay inaan qodobka dul istaago. waxaa laga hadlaa xasuuq madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo iyo muuse bixi waxay ku kulmeen dalka Itoobiya. madaxweyne maxamed inay farmaajo wuxuu apologize ka bixiyey xasuuqii ka dhacay waqooyiga, isagoona aynan munaasib ba ahayn inuu ka bixiyo, because isagu systemkan dalka amba la dagaalamay amba burburiyey amba laayay beesha dhexe kumu jirin, wasiirna kama ahayn, xilna kama haynin, shicibka Soomaalida buu ka mid ahaa. waysa dhacdo wuxuu u sameynayay in ummadda Soomaalida isku soo dhawaato, dawal la helo. wuu aqbalay muuse bixi in la weydiiyo, labadiisa gole ayuu wuxuu qabtay shir markii uu kasoo laabtay Addis Ababa. wuxuu ka hadlay in dowladdii Soomaaliyeed ay ka bixisay apology xasuuqii ka dhacay waqooyiga. waxaa dhex fadhiya 60 jinno iyo 50 jirro reer awdal ah oo matalaya gobolka awdal. haddii markaa ay yihiin dad matalaya, lama arki nin weydiiye su-aashaasoo ku yidhaahdo muuse adiguna apologize ka bixi, ummaddii aad ku xasuuqday Dila iyo Boorama
سيلع ديجانا بيلا هكذا بيوصل نموي دي سؤال شامتشفت وسؤال لوغا فرديو إنه موسى أنا أبوالا تشايس كبحيو سوى نولي ديت كي جيستي بو كميديا شبه دي أسنا بو كميدها إن أبوالا تشايس أي كبحي سوى بيشا بحنا تلالو وار وان أقبال لي وحن أركاي أضيال ووينو عمر جوغا وحفي عنن كوينو قول كيسا يأريكيس أميال ديو والربا إنو قريو تاريخ دار نبتا إيه دعضي أفرتي فيبروري وحن لحظة يا مركا برشيد الرجال أفضل ما بيلاها كده بس ماشة دونام بدوني ده كده شو كان ور أرين تاسي ما أها أرين جنبوين لجور رأس سنيو ما أها أرين كرسي يحل لجور رأس سنو وتاريخ دبقة أو دعدي أو مدن إن الله حصه وصيد هذا الله حصه لابد يكون يستقال يتبان كبير من شو جاي الله كده جسائي سيء أنا جا يو جروب فربضن وضد كضمير كيو درين كوكو حرقة و انا ولي بانا مجابه ان و مجابه يا انا مجابه يو و انا مدل يرى و داتك صو كريا اللوبا هي هي الا الى عليو اي كمديين و اي كرانيان يبنو و يوجين هدي الى هي نفتو اي نقول جفتوي داون دون ام بانو مالينيا ادبان و جم هاد علينيا و ان حسني افرتي فابر وري لابد يكون يسالي طبانكي و لا نغوحي انيغا ادرس عبد الله فارح روضو عالوهان إيا فروش شان تهيداس بوانو كوحبنان وح الله لو حدن بيوء كوچيري داد كير دنتينا نفاتحيننا نشاسي وح لنود ديدينا نفاتحين إيا قنو وحي الرمانين أمد صوماليا أي راهدان والن اللاي وكما قايب قلين أمد صوماليا ومن مد صوماليا وحنو قوانا حسوق عدرت كوي إيا قو أي حسوقين وحي ديدينين تاريختي أوكليها تلحسو تالوين بالوسم يكوغي وهرجيسا كدسان وتاريخ لدوغيو مركا وحن لاهي اني بور رير او ضل او قف والله رير او ضل تاريخ داس مركا اي غادو وقتيغا وان غوبلكا يدغ موينكي سبا سمودن او شرف الله غخص وحن كوسو غنانديا مدنمو ودجير يو طلب الا وديشو اللاوة انت يرعون قبيالة دحدي دكو جرتا ورحبين لك مرحي يا رمالي والين اللاي والين بابي والين نغطون تاي مانا حسي كرندت كيني سيدا اللون لاي لين نغام حوق بضنا لين نغام مسكح بضنا وربل اتليست حيوك يا رمالكاد وحكوت ورطخ مفوق صويرا بل انت اللي قمنا بروفيسور مدام دوان تكتب دلك إثيوبيا دتك وحيد تبادل هرادين وحكوا قادم سفر كاجي عطوك تكتب دلك إثيوبيا ما حد نوش شيء كرتا وحيابيها تواركتي بسم الله الرحمن الرحيم وحوي إثيوبيا وحان وتجلي إن دلب رنتي أها إن أفر قبيل او قوي جدكتا او مركا لأيغو إلاشن قبيل او مشورة تيغا مركا لأيغو قوي جيدو اه او بقول كيبا نقو كرت ساقاشن او رنتي اه امد دن او دي دن مامل كان هرقيسا او رنتي انتبا او تشيلان ان امد سومالي دا كو بيران او حدان ادينسي فافا ايو قدر بوسي ايو وحانو عين دل مهانتا ايو ورسنقلي iya habariyoons marka waxa aan meesha u tagneyna dantaas ayay waxaan u tagneyna inaan isku ururno waxaan u tagneyntaan isku ururno in aan wax hagaagsan oo khayr leh oo loo isku wada raacsan yahay meesha laga sameeyo baadil khamaanta joogana meesha laga kaxeeyo waxa way hawshaasi waxaan marka sameeyney magac guud oo لما قيبوت بي مركا او قيبساني قيب محان كولا دا اللي راهدو غوليس استيت ياو دا الستيت او مركا سيان وغو دا قولنا انسكون لبناي ولما دا عالان ايا عالان تكي سومالي دو نور دا حيتاسا مركا قرر نور نقطي مقع قودو نادران استيتس اف سوماليا استيتس اف سوماليا نوارد مركا واحان مركا ربنا نو انا كو قورنا كا ومد سومالي دا نكرنا عدعينو
ولينا أرنتي وان ودنا وحوي دولة الصومالي ذو ورقده يو وركي يو أرقي يو انتبوا نقود بني سفارة الصومالي ذا ايتو بيا جوكتا آدبان وحي أن ماشا كوهينا يو نقود بني دولة الصومالي ذا إلا يمل حوينها الصومالي ذا فرماشنا ولو قد بي يا خير ربا وحوي أرنتا سيمركا وأرنتا أيمان تلا ربا إني وحكو قبصة أمر دولة الصومالي ذو وأنا أرنتا رمتي وأنا هايسا إن مانتا هدي ما ملك هرجيسا وقولان وايو ولا جاء لربا إن جبيهان لو قصوا دبارو unification كأما يسكسوا علية أمور الصومالية ده وحوي دات كيس بقول كيس سجاشن aya dadkii u taagan yahay maanta inuu la bedelo nidaamka marka anagu waxaan u taaganoon qabnaa maamulkaasi in siduu yahay loo bedelo ama gariye gardaraba in la bedelo dawladda Soomaalida oo iyada uu waajib ay ku tahay in ay ummadan Soomaaliyeed ma aheyn xamar xukunta de wax way waa in Soomaaliya oo dhan xukunta saddon sanadood in meel gobol dhinac loo goosto dadka oo meel lagu xareysto oo ay jabhadii ku xareysatay de waa qallo marka waxa laga rabaa mas'uuliyadeedii waana nu sheegnay waana ku celcelin doona mas'uuliyadeedii inay ka soo baxdo inay kaalmo keento in marka maamulkaasi haduu ogolaan waayo in ku soo noqdo Soomaaliya la bedelo oo dadkii shacabigii baan rabinay shacabigii lagu kaxeeyo waayo marka 4 qabiile imika aan sheegay waliba gabooyin ku soo darto 5 intuba waxa weeye waan isku nimidaa sababa intuba waxay leeyihiin maamulkan noo dalmaha Soomaali baan u nahay marka arinta antobiyar inta ku soo arkay taas aad iyo aad baad u mahadsantahay inta waxaan soo afmeerinaa barnaamijkeena arinta maanta waad kala socoteen Airo TV.